وريسي او شيخ شاكر لا يشي ايو مركي وو ريسي كور بخيي سببته اي غريعال او غبخين شيخ شاكر مركي لا وريستي عدي ويرركه بلاوداي سببته اهي اهل السنه وحي شيكتي ان ايغ لو سو ويرري ان عكلي دولته وحي ايغونا شيغان ان ديغان اي دولته غعان كو هيساي او نبد اها اي اهل السنه كوسو دوشي وشيخ شاكر وو يري عندها معلم اها إنت تقول لهم كهذا حفظت قصاد اللوري قرعان والعبي هاي لكو كل شدي نيجي شعب كنيجي ديقان كنيجي الهنمت وانا نسوه دوويين سيدا سيان لديقان ككتوبني مركا عدي وارسا كتبه ده عيدا مدى سوه ده بشو كان سوالا قران هياتات وحاوية فليسة بعد العياني بيانو يعني مالا دي عندك عرق شايقه يهي او عندها لغو عرق هايو dagaalkii 4 maalin socday ee burbur hantiyadeed dhaawac ii dhimashada geystay sababta ay uga baxeen wuxuu ku sheegay in wada hadal ay dawladda weydiisatay sida awgeedna ay xabada istaajiyeen dagaalka 4 maalin socday kuntii annagu ma baahnaan wadinka bal waxaan in annagu difaacaynaa in maahan weerarka dawladda ayaa waday marka ردتنا نبقى كما ستارينا عدوه والوكتها وضا هذا الأيان ديگان كان مغبح سي وضا هذا الكاس او اها نلاكوه دي سي إن عن مغالة بناك وغبحنو وضا هذا الملاسوره كيوانا اكسنا وضا حاجوتكو او اردعه sidaas ayaan uga baxna maala si kale uga maana bixin waa nala weydiistay inaan ka baxno wixii kaloo nala weydiistay waa nala ka helay arrinku sidaas buu ahaa si nabadgelya in arrinka wadahadalka uu dhaco darteed ayaan sidaa u sameyn sheekh shaakir wuxuu caddeeyey cidda wadahadalka ka codsatay ee dowladda xaggeeda ahaayeen senator cabdi khaydiid iyo senator dhagey wuxuuna yiri waxaa xiriiri ahaa culimada waaweyn ee ahlu sunna waljamaaca annaka codsiga waxaan loo soo gudbiyey oo 4 maalmood oo dagaalku soconayaba codsiga lagu soo celceliya culimada diinka waaweyn ee ahlu sunna waljamaaca ee jooga soomaaliya oo dhan gaar ahaan waxaa wakiil ka ahaa mashaakh sheekh saacid iyo sheekh mursal iyo mashaakh kaleeto oo muqdisho jooga ayakaas ayaa codsaday laba qodobayna naga codsadeen inaan magaalada bannaanka matalanba uga baxno baabuur dagaalka lagu qabsadana ay soo waraa la soo wareejiyo kabacdina wada hadalku bilowdo oo furmo mashaakhdaasi markay arrinkaa in badan ugu soo celcelinhayeen waxay soo xiriiriyeen senator cabdi khaydiid iyo senator dhagey markaasaan wada hadalnay labadaasina waxay wadeen annaka wakiilka ah xaggaas labadan mashaakhdaana waxay dhaheen annaka wakiilka culimada marka sidaasii isfahan baa ku dhacay in dagaalkana la joojiyo xabadda la joojiyo ciidankana saas lagu kala qaado marka kabacdina la wada hadlo wada hadalka ka hor marka labadaas qodobaa nala ka codsaday in masalanba aan magaalada bannaanka uga baxno baabuurta aan yacni markii nala kula dagaalama qabannana aan ku celinno gacanta dowladda sidaasaan mashaakhda ugu wareejinay iyo senataradii ganacsatadana waxaa ka socday xaashi carab ka socday isaga ayaan gacanta u gelino aydaan gacanta naloo geliyo gacantaan u geliya aniga waa u geliya gacanta magaaladiina waa tan ciidanka dibaan waa saaraynaa markaati buu ka ahaayo isagaa mashaakhda iyo senataradii kulli wakiil ka ahaa annakana asaga aan la baashirnaba baabuurta furayaalkoodana asagaan ku wareejinay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si nabadgelyaa ayaan bannaanka ugu baxnay wada hadalkii uunbaa yacni la sugahaya annaka wixii nala ka reebo nala weydiisa waa ka hadal waxay ahayd inaan magaalada gees uga baxno iyo in baabuurta aan wareejino marka labadii qodoba nala weydiistay oo senatarada iyo mashaakhduna weydiiyeen waa nala ka helay iyo kaleeto iyaku isu aadiyeen oo dhaheen annaka ballan qaadnay taasaa la sugahayaa wadahadalkii inuu bilowday biyidnillaahi lkariim
مسؤوليه الدجال كي دعي بربركي اي دمشده عدي قاديسو وحو كو شيغي اني تهي كوخده دغال كسو قاداي ايسن ايغو واخ دوره اي كو لهاين سببتو اه وحو يري استفاع اسكليا ام بي كو جيرين ايغا انا كو هدا واخ دوره كو غاليين ده واحد كل عدي ويرا لها دور كل هاد ما هذا افتح دور ان لك سو ويرا لا ماشي لي غادو انا كو اسك دغانو لا شا دحين اي قلا من نجينا خوارج لا دغالمن اسك دفاعين وايو وليا طبعا انا لا دغالمن marka wa u dakaleysan deegaankeena waa soo galeen inaan iyaga iska difaacayno khawaarij la dagaalamayna iyo laaminay cidii markaa la seelay ma ka saqo martay duulimaadka soo qaaday cidaa sayeelanayso laakiin markii la seelay ba arinkaas meeshii ee mahalkii sayeelanayso arinkaas nabada lagu baaqay nabad diwaan aqbalnay waxaan nala ka codsaday waa fulinay wixii la seelay ma tan ka kaleeyso umbay ku dhimay yihiin wada hadalkii oo bilowdo oo ragii ka shaqeynayay oo mas-uuliyiinta mashaaxda iyo mas-uuliyiinta ah intaba taas ayaa la sugayaa biidnillah kan si wanaagsan ku dhamaataa nabiyeenina biidnillah sarakiil sarsaray oo labada dhinac ka tirsan oo dhinacba dhinaca kale ay gacanta ku dhigeen ayaa jiray wuxuu sheekh shaakir ku tilmaamay nasiib darro in kuwii ahlu sunna iyagoo dhaawac ah oo caawin u baahnaa la qabsaday kuwii dowladdana ay iyagu gacanta ku dhigeen daawaci way ay daaweeyeen siduu sheegay ciidankii geeriyooday iyo kuwii noolaaba in ay dowladda ku wareejiyeen arrinkaasi nasiib darrada oo ka mid ahaa qof soomaali ah oo haddana mas-uul ah in la ugaarsado oo loo ugaarsado nasay weliba asagoo haddana aan xubaysnayn oo markaa iscaaf u baahan iyo in la gacan siiyo loo gargaaro in masalan bal la ugaarsado nasiib darradii ka mid waxyaabaha dib looga wada hadli doonana ku jirta annaku ciidamada aan gacanta ku hayno ama dhaawaca ama aan dhaawaca ahayn sida kuweena ula dhaqanaa horena waa u dhaaday oo dohol markii aan ku qabanno iyagoo nool iyo iyagoo geeriyoonita dhayamada dhaawaca dhaawiciina waa daaweyna meydkiina waxaan ku wareejinay dadkii yani u ahaa mudmuka in lagu wareejiyo dadkii kuwii noolaana waxaan ku wareejinay dadkii mudmuka waa waalidkoodii ayaan ku wareejinay iyo ciidamadii laftoodaan ku wareejinay marka annaka dadka nasiib darrada noocaasa lagu khalday ma inaan khaldanno maaha marka annaku mar labaad waa inay noo noqdaan kulligood isku mid waa inay noo noqdaan eedaynta dagaalka oo lagu sheegay inay tahay mid siyaasadeed ayuu sheekh shaakir beyniyey wuxuuna ku tilmaamay inay tahay probagandada facebooka waa probagandada facebooka baahida siyaasadeed ee ahlu sunna oo dadku ku tilmaameen inay tahay mid aan dhammaanayn ayuu sheekh shaakir wuxuu ka yidhi dadka noocaasi inay yihiin dad danahooda un ku socdaan aysan dadka deegaanka u danaynayn waa weeye dadka noocaasi waa dad danan gaara la weeye waa dadka hortaagan ba arrinta dadka hortaagan oo in wax xalismaan inay wax isku diraan maahan aan wax kale ka shaqeynay kuwaasa noocaas dhahaya maahan dadka deegaanka iyo dadka degan danta u ah waa la yaqaanaa dadka badbaadiyana waa la yaqaana dadka galmudug isu keenana waa la yaqaana midaynta la mideeyey maxalka dadkuana waa la yaqaana marka taas dadkani waxa weeye dadka danaha gaarkaa leh oo ayaka dantooda khaaska ka fiirinhaya ummaddana isku guyahay waa dadka arrimaha isfilsaas dhahayaa wadahadallada laga sugayo oo ay xabadda ku istaagtay hadday dhici waayaan wuxuu sheegay in qorshaha ahlu sunna ay mar waliba tahay nabadgelyada dadka iyo deegaanka waxa weeye qorshahaanno mar kastaba waa amniya istiqraaq nabadgelyo weeye qorshahaan dadkeenna iyo deegaankeenna marna duulimaadkaa ka ilaalinaa dadnimadoodaan ilaalinaa deegaanku inuu xor noqdo shabaab xor ka noqdaan ilaalinaa waxa aan la dagaashanahay oo aan ilaalinaynaa waa khawaarijtii weyn annaka dagaalkeenna iyo hadafkeenna ugu weyn halkaasi nala jooga halkaasi nagu aaday marka maahan annaku inaan dadka iyo deegaankeenna amni darro iyo aan horseedayno maahan waa nagu yaqaanaa dadkaaba nagu yaqaanaba marka alxamdulilaah rabbilcaalamiin nabadgelyada amniga istiqraarka waa astaanteenna ugu dambayntii wuxuu sheekh shaakir baaq u diray shacabka galmudug iyo ummadda soomaaliyeed dhammaantood in ay ku midoobaan ka hor imaatinka
argagixisada waxaan leenahay shacabka galmudug iyo shacabka soomaaliyeed aanu midowna sidii afkaarta gurracan ee argagixisadu ama ay dabada ka reexayaan ee ay dad kaleta soo saaranayaan ee ummadda lagu halaagahayo sidii aan uga midoobi lahayn oo aan wad wanaagsan ummadda uga horseedi lahayn oo baraare iyo barwaaqo aan u gaari lahayn inaan u midowno taasaan bulshada soomaaliyeed ugu baaqaya bulshada galmudugna ugu baaqaya annakuna qaybtii nooga aadanka culumo ahaan sidaan hore uga qaadanay ayaan ka qayb qaadanaynaa in loo istaago loo midoobo oo aan wax kale la isku mashquulin taas ayaan soo jeedinaynaa shacabkeenna wanaagsanna ugu baaqaynaa.